kulaylka cadceedda oo gaara heer aysan u dulqaadan karin noolayaasha ku sugan ciidda dusheeda, roobka oo la waayo ama la yimaada dabaylo iyo daadad galaafta naf iyo maal, sidoo kalena burburiya tiirarka nolosha bulshadu ay ku taagan tahay sida wax soo saarka beeraha, iyo barafka cirifyada adduunka oo biyo isku beddela sarena u qaada heerka badaha, kuwaasoo sababi kara in magaalooyin iyo dhul xeebeedyo ka tirsan adduunka ay isku beddelaan bada cusub. Waxay ka mid yihiin arrimaha walwal kale ee muujinaya waddada hubanti la'aanta mustaqbalka ee cagta ku haysa dunida noqotay doonida yar ee kuwa xoogga badan ay dusha qiiqa kaga shidayaan. Arrintaas oo aynan ku baraarugsanayn dadyow badan oo Soomaalidu ay ku jirto, isbeddelka cimilada oo ah khatar weyn oo aan la dhayalisan karin oo dunidu ay maanta wajahayso islamarkaana ay ku dahaaran yihiin, siyaasadana ay si diidan iyo qadiyado ay adag tahay in layshaleelsiiyo, ayaa Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka adduunka kuwooda u nugul, taasoo la aaminsanayah in ay sababtay xaaladaha isi soo taraya ee ay ka mid ka yihiin abaarta iyo isbeddelka guud ee ku dhacaya deegaanka. Isbeddelka cimilada waxaa lagu tiriyaa dhibaatooyinka aadamuhu horseedo ee ka dhasha wasakaynta hawada iyo nabaadguurinta deegaanka. Mar haddii sidaas uu yahay micnuhu, Soomaaliya oo ah dal faqiira oo aan lahayn wax soo saarka dhinaca warshadaha, sidee ayuu saameyn ugu yeeshay isbeddelka cimiladu? Sideese hawada Soomaaliya ugu soo gudbaa qiiqa iyo wasakaynta hawada ee warshadaha dalalka horumaray? Xasan Cusmaan oo ku takhasusay arrimaha deegaanka iyo cimilada oo ka jawaabaya su'aalahaas ayaa waxa uu muujinayaa in warshadaha dalalka horumaray ay saameyn toosa ku leeyihiin hawada Soomaaliya, arrintaas oo sababtay isbeddelka cimilada ee horseeday abaarta soo laalaabatay ee marar badan ku dhifatay Soomaaliya, taas oo haddaba dalka ka jirta. Hawadana sidaan ognahay malahan xuduud, malahan waa xuduudeeda waa furanta. Hadda hawadan waa naga dhexaysa anaga iyo dalalka kale ee adduunka. Marka Soomaaliyana way saameeyay isbeddel, weliba kugu sii dara wadamada Soomaaliya ay ka mid tahay oo wadamada loo yaqaano yacni yacni wadamada faqriga adduunka waa kuwa ugu daran oo saameeyay, maxaa yeelay awoodba uma lahan in ay la dagaalamaan ama ay la qabsadaan, uma lahan. Marka sidaas waaye, mar xuduud ma lahan Soomaaliya si kastayna u lahayn warshad, si kastaynaan u lahayn maaragtay inaan u lahayn maaragtay warshado iyo population fara badan iyo wax lamid a, haddana waxay ka mid tahay wadamada oo isbeddelka cimilada si xoog ah uu saameeyey, sida uu sheegaya Sheikh Xuseen Cusmaan Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan. Abaarta iyo fatahaadda oo isbiirsaday isla markaana ka mid ah cawaaqibta laga dhaxlay isbeddelka cimilada waxay qayb weyn ka qaateen dhibaatooyinka colaadeed ee dalka ka jira iyo cunto yarida ay wajahayaan malaayiin ka mida bulshada Soomaaliyeed. Hadda waxaa kaloo jiro colaado oo gobolka kusoo noqday, colaadaha nuftakeedu waxay qayb ka tahay abaaray qayb ka tahay colaadii waxa waa dib ushiisii buuxda lama helin. Waxaan markasta ku baaqnay oon dhahan waa dib ushiisii guud in la helo. Dib ushiisiintu waxay faa'iido u tahay dadka in la isu keeno, dadka waxbay kala qabaan, waa qabaa'il waaye, waa la isdiliyaa, waxbaa dhacaya, ceel baa la isku diliyaa, yacni ma garto dhul baa la isku diliyaa, yacni waxbaa dhulkaana iskale aniga ma lihid, yacni waa dhul beereeda u badan. Marka dhankaasna waxaad moodaa gobolka Hiiraan hadda abaarta ka jirto, marka la fiiriyo waxay sababtay shaqo la'aan baahsan magaalada hadda ka jirto, yacni shaqooyinkii aa yaraaday, ganacsiga nafkiisa waa yacni hoos u dhacay. Mar haddii dalagii iyo wixii yacni wixii lagu dhaqdhaqaaqay lagu soconaya haddii ay wixii ay sidaa noqdeen wixii hoose u dhaceen. Laakiin bacd allahi subxana wa tacala amnigeena aad u fiican yahay, gobolka amni ahaan boqolkiiba boqol waa fiican yahay, oo hadda amni daraka ma jirto. Hadda xilli roobab ayaa lagu jiraa oo xilligii deertaa bilaabanayso, webigana hadda waa buuxaa. Hadda xaaliyan yacni cabsiyaa la muujinaya. Hadda aanan dadaal badan la gelin oo yacni fatahaadan ka hortageeda aan la gelin oo aan yacni magarasi aanan juhdi badan aan la gelinin, yacni waxaa imaan kartaa in mar kale haddana fatahaadii ay timaado. Hadii fatahaadii timaadona haddana waa jugjug meesha ka jooga. Kulamaa dalagii saddex biloodba ama afar biloodba dalag soo baxayaa jira. Marka saddex bilood afar bilood markii fatahaad ay timaado waa dareemi kartaa. Marka abaartii abaar laga baxaya ma aha. Marka dhowr jeer shirar la qabtay oo ay iskugu yimaadeen madaxda caalamka ee dalal kale warshadaha waaweyn, islamarkaana lagu tuhmayo inay hormuudka u yihiin wasakaynta hawada ee sababay isbeddelka cimilada, waxaa looga dhawaaqay dhaqaale loogu talagalay in lagu tabaruco dalalka saboolka ee aan la tacaali karin xaaladda isbeddelka cimilada kuwaas oo Soomaaliya ay ku jirto. Haddaba dhaqaalahaasi ma la siiyaa dalalka nugul ee Soomaaliya ay ku jirto?
ayaa ka hor istaagay Xasan Cusmaan ayaa mar kale ka jawaabaya. Labada arimood baa laga leeyahay dalka hormar. In ay yareeyaan carbon dioxide ka hawada ay ku sii deynayaan. Ku. Labo. In ay lacagtii ay ballanqaadeen, bal lacag ay ballanqaadeen, in ay siiyaan dalka soo koraya iyo dalka hooseeya si ay ula qabsadaan isbeddelka cimilada. Marka hadda 2015-kii waxaa lacagtii lagu heshiiyey, I think 100 milyan inay ahayd, inay ku bixiyaan in dalkii soo koraya ay kula qabsadaan isbeddelka cimilada. Ma wada bixin. Ayagiina emission control-kii loo dhigay oo dal walba inuu yareeyo bulushka hawada ku sii daynayo ama wasaqda ku sii daynayo heerkii la rabay mayna yareen. Hadda mar labaad haddana waxaa loo fadhiyaa shirkii COP26. Dalalka hormaray waa wasaqeeyihii, waana waxaa laga rabaa inuu bixiyo lacagihii magdhowda ahaa ee dalalkan Soomaaliya kale. Hadir waxa weeye waxyaabaha caqabad ku ah waxaa ka mid ah financial ama dhaqaale ma hayaan lacagihii loogu talagalay Soomaaliya in lagu caawiyo si isbeddelka cimilada ula qabsadaan lama siin. Walwalka weyn ee Soomaaliya ay wajahayso isla markaana qaybta ka ah cawaaqibta laga dhaxlay isbeddelka cimilada waxaa ka mid ah abaarta oo soo laalaabatay isla markaana hadda u muuqata inay ku dhifatay qaybo kala duwan oo ka tirsan dalka kadib markii la waayey waqtigiisii roobkii la sugayey. Arrintaas oo xaaladda sii cakirtay isla markaana la saadaaliyey in 7.7 milyan oo qof oo Soomaali ah ay wajihi doonaan cunto yari una baahan yihiin gargaar bini'aadannimo sida qaramada midoobay ay sheegtay ilaa sanadkan foodan ugu soo haya ee 2022. Xulin Cabdisiibe, Muqdisho. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys tayo waa telesom.